السلام عليكم وهبين كلاي يا هبين كي يعني ما يدا مركا هبين كي وروح انو كسو قادنا دقاقتي ايو وقادي معنا سيدة ان السقارة ايو دقاقة ايو مثل دورة حبا سيدة دو تقاني ايام كسو قادنا عاو حان كسو قادنا اينا ما هيون كسدح سدح ده ايام كسو قادنا اينا مركا وحلي دي سدح سدح كبري والي الواكه لي ساي لكن سدح كحبا كبري كما به لي سيدي الى هي جنو كبري واكه لي ساي لكن ان اد ولي غان وراتي كبري كما لي سيدي علماء الدين كبري والي ان القران قصاران واكه لي ساي لكن حولها وي ديسم بالي كما لي سيدي دمر غور كبري والي واكه لي ساي لكن مركان اس غور سنو يينن استغالن كبرين بالي كم هي ليس سدح ومجد بالي سدح با ما روى سدح با كم عن سدح با ميلنا كويت عباري ومجد بالي وحل لو مودو لو ضاف هدي له لا ما روى ارنا با كم عن برواقينا اسكاهات نين بر يا بير لهين با ميلنا كواي معنا حوله وداقه يا دروب سودو iyo beer oo ugu soo baxda labadaba intaba haysan baa isagu abaartiisu waa joogto mugdi mugdi weeyaalay day haasa marwa maalin inay tahay baa ka macaan laakiin in dhoola subhanallah ayaa meelna ka waay isagu waxa waay hadii mugdigiisu waa joogto hadii day tahay hadii maalin tahay baa isagu mugdigiisu waa joogto colaadi waa mugdi baa leeyir colaadi waa mugdi in food la istaro oo dagaalamo waxay dhintaa dhintaane lagu kala baxo oo nabad loo degayaa macnaa cid xoog badiso ayaa maara wa laakiin nabadaba ka macaan inay iska haato cidina ma istagaalo laakiin nin godob galay baa meelna ka waayay isagu waa joogto haddii dadku heshiyaan xataa isagu colaadiisa waa joogto oo because godobti iyo wuxuu gooni u galay baa loo haystaa colaadadku haddii heshiyaan dadku waa heshiyeen laakiin isaga intay colaadi socotay baa waxyaaba macnaha ka reeban dagaalka ayuu ku dhaqaaqay marka isaga colaadiisu waa joogto waxa la yiri saddex saddex way kugu dhibaan oo haddii loo dhaafana maba dhaqan karaanba dhurwaag xoolaha wuu kugu dhibaa intaad xanaaneynays haddaad u dhaaftidna ma dhaqan karo dhalinyarada dumarku way kugu dhibaan gabadhaa doonatay iyo halkaas iyaguna la istaagaan oo waa salaamaan adiga waa masaareysa wax dad oo qofkan inteen geynaya markaad adigu ka dhaaftid iyaguna guursan maayaan dhalinyarada dumar way kugu dhibaan oo haddii loo dhaafana ma dhaqan karaan waxa la yiri doqonay xukun way kugu dhibtaa sidaad uga noolaanaysid dadku u nooleynaysid markay arkaan waxay leeyihiin sidaan ninkan suusaa ku helay doqone xukun way kugu dhibtaa haddii loo dhaafana iyaduna ma dhaqan kartay meeshaasay uga dhaqaaqaysaa ilaa sida wax loo waday ma ogey ninkii wuxuu yidhi saddex markaan bartay baan ka gaboobay buu yidhi awr caraabintii ilma aamusintood iyo dab ololintii dabka awal wuu afuufi jiray isagoon markayba qaxan buu afuuf ku bilaabi jiray markaas wuu indhayn jiray oo ooyin jiray oo indhaha guduudayn jireen markuu waayeelay wuxuu ogaaday markuu dabku uu bislaado oo waxba u dhinnayn unbuu hal mar afuufaysaa uu iska shidmayaa geelan awal marba meel buu kasoo awr caraabintii marba dhinac buu kasoo mari jiray oo kaxayn jiray waddada inuu ku hagaajiyo markuu odayabay buu ogaaday inuu gadaal in laga maro daaseed gadaashiisaad soconaysaa isagaaba iska soconaya ilma aamusintoodna awal ilmaha markay ooyaan buu yiri waa ku ordi jiray inaan aamusiya markiiba ma yeeli jiran laakiin hadda waxaan bartay buu yiri cabaar markay iska ooyaan iyagoo u baahan aamus keliya baad aamus dhahaysaay dib dambe iyagaaba ooyna waa aamusayaan saddex lama raaca yiri saddex nin lama raaco nin mahoreeya ah oo mar walba aniga gadaalaan taagnaanayan ku dhahayo wax walba hadday yimaadaan mahoreeya ma hambeeya oo haddii wax dilan isiiyo kula qaybsan maayo ma hambeeya iyo mahaasaawe oo sawirkaas waa iska qof iskala kaa socdo aan waxba kugu darsanay inkastoo hadduu dadku saa u badan yahayo lix qof oo meel fadhido
مثل دات بدن عمل وده تشوفه نم بق سلف وده كيس يكون مشغول سين أول عيب إيه تقف قادو سن هاد لين وده كل شيء كيسني صدح لا لمد قال لي صدح لا لمد قه فلي دان دانسي بدن وده قال كوجلنا يا دنا كعجة عراي فلي دان دانسي بدن دقون فعل تقال oo waa la ficilta ma umay maqashay laakiin dadka lala ficilta ma taqaane waa walaalkeedii iyo hooyadeedii iyo qaraabadeedii iyo ehelkeedii bay la ficiltamaysaa marka doqon ficil taqaan iyo fulay daandaansi badan iyo bakhayl dheer yaqaan qof bakhayl ahaa waxba bixin jirin oo haddana sida loo dayriya bartay saddexdaaba lalama dagaalay bakhayl dheer badan صدح صدح كو دوري بالي رواء دون دبا قدونكي دق فر او دق لقورسو واء دون دبا قدونكي دبي اسكا ايبي او دبي كلا سو ايبي سو ايب سو دون دبا قدونكي دين سو قالو او دين كلا كو قد واء دون دبا قدونكي سو ما صدح اسم الرعد عليه نين قصو البدن يو نين قون سماد بدن نين كان واسكا قصو البدن يعني نين كان مركي اللي قصو بقى واسكا قون سماد بدن محالو هو قصو ليه بيه نين قصو البدن يو نين قون سماد بدن يو نين قود شعل او قود شعل هنغوري شعل يو نين ماان اوبا قورين بقى يو نين isla qab weyn iyo nimaan uba qabin ba inuu ninka ahaa nin qab weyn yahay marka saddexdaa isma raacdo nin quud jecel iyo nimaan u quurin nin isla qab weyn iyo nimaan macnaha u qabin iyo tii kale u ahayd nin qosol badan nin qosol badan nin qosol badan iyo nimaan maxay nin qosol badan iyo nimaan isagu qoosimaad badan oo isagu macnaha shaki badan maxaan kaloo aan halkaa ku dareynaa saddex u dhowow baa layidhi waad ku dheefsanaysaay saddex u dhowow waad ku dheefsanaysaay bas hase dhex gelin waad ku dhimanaysaay saddex daamihi dab u dhowow baa layidhi waad ku dheefsanaysaa waxbaad ku bislaysanaysaa waa ku dirsanaysaa laakiin had dhexgelin waad ku dhimanaysaa biyaha u dhowow baa layidhi waad ku dheefsanaysaa waad ku qubaysanaysaa dharkaad ku dhaqanaysaa waad ku noolaanaysaa laakiin had dhexgelin waad ku dhimanaysaa siyaasadda u dhowow baa layidhi dhaadhac iyo waxbaad ka helaysaa ninka waxbaan ku soo codaynahay siyaasadda u dhowow waad ku dheefsanaysaa laakiin had dhexgelin baa layidhi waad ku dhimanaysaa waad garataa u malaynaa waad garateen baan u malaynayaa waan ka wadaa saddex lagama kacaleer gaajo guri og gardarro garab og iyo jirro geeri og intaba lagama kaco saddex baa rag ugu liitaa layidhi nin maqanoon la tebin nin joogo aan la tirsan in nin tagayo ama la celinba hadduu maqan yahay lama tabo hadduu joogana lama tirsado hadduu tagayana lama celiyo saddex nin lama raaca leh nimaan run aqoon nimaan rabbi ka cabsoon iyo nimaan rag aqoon ahayn oon wax garad ahayn mahmahyadayni iyagoo fara badan oon sii wadi doono maanta insha allah intaasaan kusoo gabagabaynaynaa ilaa iyo mar kale aan isaga imaanayno maamahooyin noocaan oo kale ah idinku naftirkiina maahmahayaad haysaan hase ahaatee anigu wixii xaggayga ahaa ayaan idiin soo gudbinayaa si aad uga faa'iidaysataan saddex saddexda weli maysan dhammaan waan wadi doonaa laakiin ma umaraynaa maamahooyinka halkaa inaan halkaa kasoo tabin dana because wax dhammaan karaba ma ahanba kuwa
marka inta aan laga macnaha inta laga gaari karo maamahooyinka saddex saddexda iyo xoolaha iyo kuwaas ayaan idiin sheegaynaa. Maamayo geel ku saabsan baa jira, maamayo libaax ku saabsan baa jira. Wax ka mid ah maamahyada geela haddaan wax aan 4 daqiiqo dambe aan idinku daro, maamahyada geela waxaa ka mid ah gacmo geel jireed hoosaa loo dhaqaa, oo micnaheedu wuxuu yahay gacmaha geel jiraa ee xabeeddii iyo kaadidii geela iyo wasaqdiibaa gacmihii markuu dhaqaayo waa inuu hoos dhigaa, macnaha hoos baa loo dhaqaa. Oo kor haddaad u dhaqdid waxaa laga yaabaa in dadkii ku agdhowaa iyo maradoodii iyo dadkii aad hadlaysid. Waxaa loo wadaa haddaan dadka aan u celinno, macnaha dadka xaggiisa aan u celinno, waxay noqonaysaa macnaha arrin macnaha famil oo arrin xasaasiyad oo hoose hadday tahay, macnaha arrin dan caam ahayn oo arrin gooni ah, waa in aan dadka lasoo bandhigin oo dadka ehelada iyo qaraabada hoos loola macnaha meelaha kala gaarin oo ceebtaasi dadka kala gaarin. Gacmo geel jireed hoos baa loo dhaqaa, macnaha wasaqdaasa la ilaaliyaa ayaa laga wadaa. Oo waxaa la yidhaahdaa rati heeryadii la gubtay geel wuxuu u sheego qabaa, rati waa duu heeryadii la gubtay geelaas kale wuxuu u sheego ayuu qabaa. Macnaha iyaduna dadku haddaan u celinno waxay noqonaysaa haddee nin kusoo baaba'ay oo dagaal kusoo baaba'ay, dhibaato soo arkay, nin macnaha nabad ku jira, colaadu waxay leedahay macnaha dhibkeeda isagaa garan kara, macnaha oo garan kara macnaha ninkaan uu yidhaahdo dhibaataan abuuraynaa, dhibaatada ninkaasaa yaqaano oo ka hadli kara, kan ma uusan soo marinba. Aw heeryadii la gubtay geel wuxuu sheeguu qabaa. Waxaa jirta awrka dambe, awrka horuusaan qaadkiisa leeyahay, taasina dadku unbaa loo celinayaa, nin mas-uul baa la dooranayaa, waxbuu hadlaynayaa, kii kaloo meeshaas qabsana isa sidiibuu maraya, isla meeshii kii kala maray, hadduu wax cuni jiray, hadduu wax dili jiray, hadduu wax xadi jiray, isagana waxa awrka hore markay israacaan isla qaabkii, waa awrka dambe, awrka horuusaan qaadkiisa leeyahay bay noqonaysa. Maamaa kalaa jirto leeyahay geelka weyn waa xaaraan, wadde gerigaba xalaal waaya la yidhi, geel uu ka dheer yahay, hase ahaatee ma arag dad geri cunaya, marka geelka weyn xaaraan waaya la yidhi. Marka maamaa kalaa jirto oo ay la yidhaahdo hashii bidix midig la dhangadeeya dhanna uma fayooba, manaa dad baa jira bidix iyo midigba isku si wax ugu garaaci kara, marka hashii bidix midig la dhangadeeya dhanna uma fiyooba, bidix iyo midig way ka garaacanta. Markana taas waxaa loo qaadan karaa dee qof laba meelood hawli kaga shidan tahay, laba meelood qof hawli kaga shidan tahay oo marna meel macnaha meel u qabowna aan lahayn, ayaa waxa waaye qorigii labada dhinac ka noolaa ah, saasay noqonaysaa iyaduna. Marka insha allah waa isku soo laabanaynaa. YouTube yaroo hadda soo korayaan leeyahay, marka subscribe-kan hayga ilaawi, meel walba subscribe-ka ii saara lele. Qof waxaan arkay dhahay ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaad ilaahaygaa jeceshahay subscribe ii saara. Subxaanallah, subscribe macnaha waa ma ahan inaad ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aad dad ku dhaarisid, marka waad yaabaysaa, waan yaabnay, waan yaabay, ma ila yaabteen, marka ayga ilaawina insha allah. Asalaamu calaykum.